maxaabiis tiro badan oo dhowr iyo lixdan qof ah oo laga soo xirxiray deegaanka boorka ilaa iyo ruqi, iyagoo lagu soo xiray meelahaan saldhig ahayn oo ruga oo ku taallay shaboorama. Nimankaa la soo xirxiray, waxaa lagu soo xirxiray waa deegaan dhan horta marka hore lasoo duubay. Xisbiga wadani isagoo la dareen ah shacabka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna kolba inta la duulmo isagu u hadlayo mikrofoon oo aad u tegayo xaqiiqada soo ogaanaya waxay ku xiran yihiin dadka halkaa ku xiran. Waxaa laga soo xiray deegaanka Ruqi, waa degmadii dhammayd intii xoogeed ahayd, intii dhibaatada la gaarsiiyey kala waalgaray, dumarkii dhibaatada lagu gaarsiiyey halkii bay joogaan. Waxaa muddo lagu hayay iskuulka degmada Ruqi oo ay ku xidhnaayeen. Markii dambena sida ariga inta loo duubay ayaa la geeyey Boorama, haddana waa lagala soo cararo Hargeysa la keenay. Sabab loo geyn waayey degmada Baki jeelkeeda laga dhisay, iyo sabab loogu deyn waayey Boorama jeelasheeda iyo saldhigyadeeda waaweyn, iyo sabab xataa loogu deyn waayey degmadii ka sokeysay ee Dila, midna ma jirto. Waxaa halkaa loo keenay ilaa hadda la garan maayo. Waxaa lagu soo qabtay waxa la yidhi dahab la baadhayay oo deegaankaas oo laga helay, kama duwana deegaanku deegaanada hore ee Soomaaliland ee dahabka laga helay. Waxa uu lahayd laakiin haddii la soo qabtay dee sharci la horgeeyo, waxaa dambiga lagu soo qabtay la keeno. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in ilaa hadda muddo dhowr iyo labaatan cisha bilaa maxkamad nimankaasi ay iska xidhan yihiin. Waxaa ku soo dhoweynayaa musharaxa madaxweynaha oo isagu dadka Soomaaliland sharcigu dulmay, ee booliska uu dulmay, ee xukuumadda talada haysay kulmiyaba ay dulmeen, isagu hadba xaaladu halka barayso habeen iyo maalintoona aadna ka nasanin